بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو وناكسن داوضيال كنسو دوادا دراي تي في هاي أدى حقوق دا آدنها اي أمنستي انترناشنال ايا ماانتا شاكتاي ان مهاجرين اي كميديهين سومالي او كوچرا حرياها حبسية دا اح اي ليبيا لاغولا كعو حد قدوبية قلمو او آد احن او اي قيستان الالادو واربحن اي هاي أدى سو سارتاي ايا لاغو شاكي ان حد قدوبية دا داد كاسي لو قيستو اي كمد يهين إن بيها النظيف تأه إيه أي عبان إيه عنتدا أي عنان لغاقة بدشق المو لغو سمييو واربحين تن أي أديرد سارتي مهاجرين لغا سوقبتي بد مرتريانك سندكي لبادي كون إيه لباتنكي إلا لبادي كون إيه كوبية لباتنكي كدبنا لغو علي ليبيا يدو أو لغيو حريو أي إلالدو دو آد وحنتهي إلالد حردو وحا أي إيو يداهدين waxaa doonaysaa biyo nadiif ah sawmaha aan kula sameeyo galmo kadib xor ayaan ka dhigayaa haweenay ayaa sidaa u sheegtay Amnesty International taas oo kamid ahay dhowr gabdhood oo sheegay in ilaaladu ay u geysteen kufsi ama ay ku qasbeen galmo si loo siiyo biyo nadiif ah xogtan ayaa waxa lagu ogaaday wareysi lala yeeshay 13 muhaajiriin ah oo ay da'doodu u dhaxayso 14 jir ilaa 15 jir kuwaas oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Nigeria iyo Suuriya qaar ka mid ah haweenka uur kale ee ku jira xarada ayaa Amnesty International u sheegay in si joogto ah ay u kufsadaan ilaaladu halka ragana lagu qasbay inay xidhaan nigisyo ama kastuumo si loo bahdilo warbixinta ku saabsan xaaladda ka baxsan bini'aadamnimada ee ka jirta Liibiya ayaa daba socota warbixino ka soo baxayay dalkaasi tan iyo sanadkii 2017 oo ku saabsanaa garaacis jirdil iyo nadaafad darro lagula kaco muhaajiriinta ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya oo uu maal galiyay midowga Yurub ayaa badda ka qabtay kuna celiyay Liibiya qiyaastii 15,000 oo muhaajiriin ah 6 bilood ee ugu horeeyay sanadkan sida ay sheegtay Amnesty International.